madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay howlwadannada caafimaadka hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka deg dega ah maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale ay ku jiraan wasiiro mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bogaadiyey hay-adahaasi kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyey dadkii birmageedada ahaa ee weerarka ay ku qaadeen al-shabaab mudane farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka inay muujiyaan isku duubni ayna u istaagaan dagaal ka dhana al-shabaab iyaga oo wada shaqayn buuxda la yeelanaya laamaha amniga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiqo ahoo dowlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha gola wasiiro ciidamo gaara ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka soomaaliyeed marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aada iyo aada yaan kaga mahadcelinaynaa intii dhimatayna allahu naxariisto xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen waxaan naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaalada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa ee cisbitaalo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda khadra cali jimcaale star tv muqdisho